kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guud ahaan tiin meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka dood furan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan warbaahinta SBC toddobaadkan barnaamijku xidhan ka imaanaya garow waxaana ku eegi doonaa barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ee dhawaan uu daahfuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhawaan Puntland waxaa lagaga dhawaaqay furashada ururada siyaasadda ah oo markii labaad laga hirgelinayo Puntland waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu daahfuray nidaamka asxaabta badan oo markii labaad ay noqonaysay inay Puntland ka hirgelayaan haddaba sida uu arkaan dadka reer Puntland in xilligan ay ku hirgeli karo nidaamkaasi iyadoo 2013 isku daygo hore lagu guuldareystay barnaamijkan inta uu socdo waxaa ka qaybgeli doona aqoonyahanno waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dad horey uga soo mid noqday ururadii fashilmay 2013 ee nidaamkii dimuqraadiyadda xilligii xukuumaddii madaxweyne Farole waxaan ugu horeyn dadka barnaamijka ka qaybgalaya hor dhignay sida ay u arkaan xilligan waqtiga uu haray xukuumadda madaxweyne Gaas in lagu dhameystiri karo nidaamka dimuqraadiyadda isla markaana Puntland ka guuri doonto nidaamkii ay muddada 19 sano ka badan kusoo dhaqmaysay suurtagal ma tahay waqtiga uu harsan madaxweyne Gaas iyo xukuumaddiisa oo ka yar muddo 2 sanadood ah inuu ku hirgalo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ma u malaynaysaa ama caqligal ma tahay ama kula tahay in hadda xilliga dhimaan oo sanadii 8 bilood ah in dowladda hadda jirta ee Puntland ay hanaan karaysa ama gaarsiin karaysa shacabka Puntland isku talagalkii doorashada one vote sidoo ahaa maya su-aashaas definitely waa maya sababtuna waxa weeye dowladda hadda jirtaana kuba ay talagelin oo hadday ku talagalayso waxay noqon lahayd inay mataqaanaa birowdo xilligii la doortay ama sanadkii 1aad xataa sanadkii 2aad bartamihiisa inay barnaamijku mataqaanaa si dardar la geliyay ahayd si loogu beero xilliga mataqaanaa doorashada in isagoo hufan oo dhammaystiran oo leh nidaamkiisi hadda weli waxaynu ku jirnaa waa urur in axsaabtii markaas oo selected oo usoo baxdo ku tartanta inay masiirka markaa dadka ay u tartamaan hoggaamiyaan bay ahaan lahayd laakiin ma dhicin hadda sida muuqata marka ma suurtoobayso xilliguna saamixi maayo waqtuna ma ogolaan karayo in laga gudbo sababta waxa weeye shaqada inta dhimanay weli waxaynu joognaa qaybtii 1aad oo ururkeenu joognaa dowladihii hoose iyo nidaamkii 2aad oo maynu gudbuno inuu kusoo saari lahayn axsaabta axsaabta markaynu soo saarno markaasa awareness-kii wacyigelintii dadka iyo qaabkii barnaamijka u fuli lahaa oo dhan iyo nidaamka doorasho sidii ahaan lahayd iyo dhaqaalihii lagu heli lahaa loo ururin lahaa oo dhammaan looga wada qaybgeliyaa dadka Puntland markaasi ku habboonaan lahayd laakiin hadda ma muuqato hadda waxaan umaraynayaa haddii aan aragtideeda aanan qaldanayn in xilligan haray haddii la dadaalo ay noqon karayso in loo gudbo nidaamka axsaabta ah oo la dhameeyo nidaamka dowladaha hoose haddii ay ka gaari karayaan weliba halkaasoo haddii laga cambaqaado meeshii dowladdii ka horreysay oo Farole xilligiisii ay wax gaarsiisay haddii laga sii cambaqaado in la gaarsiin karayo in ururka laga gudbo axsaab la tago laakiin ma suurtoobi karayso in axsaab la isku doorto haddii qofna uma marayn miyo hadda anu kolba aragti aan qabo nina saas loogu degdegi miyo waayo hadda xisbiga soo baxa haddii hadda ninkii waraaqaatoho yidhaaha xisbi baan ahay keer baan ahay hadda waxay la tahay keliya wax u qaadan karayaa inuu kiriidka sameeyo waxbaa halka istaagay waxbaa halka laga gudbo iyo waxbaa la dhacay iyo waxbaa hagaagay iyo waxbaan ahayn waxaan ahayn oo kale oo qorshaha ma aha nidaam keeni karaya in loo gudbo waxaynu ka doonanay ama waxaynu xisaabta ugu dan lahayn ama ujeedadana ka lahayn waxa in laysku doorto maaha ma keenayo saa darteed nina ku dhiiran miyo ama dadka macno weyn u samayn mayso ama rabitaan weyn xataa ma jiro horta time wise marka waqtiga aan ka warramo waqtigu aad buu filay waxa weeye waa 2 sanood oo ku dhowdhow hawshuna waxay rabtay broseska ugu horeeya oo ku dhawaaqida marka presidentka uu ku dhawaaqay talabaadna waxay rabtay qolada guddiga doorashooyinku inay markiiba ay galaan hawsha labadiina way dhacday sida runtiiya madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay muddadu aniga kulliba say ila tahay way ku filan tahay oo waa 2 sanadood oo dhowdhow qolada doorashooyinka guddiga doorashooyinkuna in fact anigu ayaantii ku xigtay baan soo maray everything way diyaar gareeyeen laakiin tani way ku yaray filan tahay baan u malaynayaa haddii time wise kale la eego
سبب تاي واحد دوني ساون نخسلوه إمبليمنت قرية عن لقو حبسامين هذا يو ينقضي and وحوي أوردو على سمعنا يا أوردو مركز سمع ما تبغى واحد هادين أوردو أي درب الديارسيين قبل هذه أي تجان أي سوق رشيستان عم تدقمون كا وما تو ثير بنمرن يا إني كسب فرن كران شركة أي سوق بتان أي مركي بقدي قدي قلت دوني ساين سمستو حزبي إني مركه ورا أورك أفرطه أورك مركز أي لوجا دي يو شروع دي كلا مركز تمبريري جاه دين تحس بجاريان أي أي شيء سمستان تذكر واحد هذا غير ماله خوف كستو مجال الشو جام مركز دوريستيد وقارن يا أن والله هو جوردن بيه أما هو جورد حليات أما تذكر حاجة وعي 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 جريم بعين هي السياسة ده أو عادو فربنا عادو فربنا كم في الأرض واقع دم الحين وحوي ميديها aan iyo wixii kale ee deeyku marka shaqo ku yaran kara sida gudiyada doorashada sida aan jaamacadaha la hawl geliyo ardadeeda iyo macallimiinteedaba oo wacyi siyaasi ah la furo oo la war wixii waxaan kaga reesanayna koobii kotonki miskiine loo yeelinayay aan ya bagamundareerka ka ah ila hanimaka kala doorto oo nimaka inay kala doortaan iyo in kala muraad aan kala hayne kii lacag siiyo uu doorin ay doorinayeen ila koobii la tagay ugu bishaarsana bareerka laga soo xusho ee aan shaqooyin ka hayn arurtooda ku masruufteen koobii koobii ka tokay geeye balii iyo ku wax doorin waxba kama gelin gacanta wax u bixiyoon ba heere saynu waxa uga nabad galo mar hadii loona ku dhawaaqay inaanu faaleyno maahayn fadhi ku dir ku faaleyno maahayn inaanu ku dhaqaaqno oo wixii ba markii ba la implement gareeyo bay wanaagsanayd hadda wali ma wareysan wax suuq qaliyay ahzaab ba ka furan aan xamar ee wax ma hirgeli kara oo nidaamka xisbiyadu Puntland ma ka shaqeyn kara waan u maleynayaa su'aasha SBC iyo weydiisay inay tahay ee horta ku dhawaaqida madaxweyne Cabdi Wali ku dhawaaqay waan soo dhaweyneyna nidaamkuna waa nidaam anaga kaddu mar ahaan iyo dhalinyaro oo ah labada number oo ugu badan markii la fiiriyo mujtamaa kana maqan hadana roolkii siyaasada ugana maqan nidaamka aan ku dhaqanno oo qabaliga ah waa soo dhaweynina democratization-ka iyo ku dhaqankiisa laakiin khibradii iyo ku soo dhex jirkii maadaama aan ahaa gudoomiyihii ku xigeenkii urur siyaasadeedkii wada jir isla markaasna aan ahaa gudoomiyihii soo inta anigu aan joogay aanan gudoomiyuhu imaan inuu dibadda naga muxuu ahaa hoggaamiye mahane labada title horta nasiib wanaag aan isku hayay caqabadihiina soo maray iyo wixii dhacay iyo haddaan fiiriyo sanad iyo laba sano toona Puntland umalayn maayo demoralization-ku inuu ka qayb gali karo ama ka hirgeli karo laakiin maxaa laga faa'iidi karaa in madaxweynuhu ku dhaw waaqo baa meesha soo dhex galaysa waxa laga faa'iidi karaa xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan wax badan baa la bartay waxaa la bartay caqabado badan oo jiray ay ka mid ahaayeen horta sideedaba inaan dadka demoralization-ka aysan ku baraarugsanayn waan dhageysanayay khudbadii maanta ee madaxweyne Cabdi Wali wuxuu sheegay madaxweyne Cabdi Wali in lixdan iyo sideedii iyo lixdan iyo sagaalkiiba demoralization-ka ay ku dhaqmaysay Soomaaliya been maaha way ka jireen xisbiya jiray aniga aabbahayba ka mid ah dadkii raggaas axsaabtaas markaas macnaha membarka ka ah laakiin waqtigaas iyo waqtigan waa laba weybay kala tahay waqtigaas dadku wuxuu lahaa hal ujeedo hal jid buuna ku socday oo ahaa xornimo bay rabeen iyo Soomaalinimo iyo dowlad iyo calan ay u istaagaan oo ay meel ku istaagaan laakiin maanta waxaa ina haysta wax xun oo dhaqan xun oo ah qabyaalad wax la dhaho waxa isaga keen darsamay dowladnimadii iyo qabyaaladii iyo wadaniyadii marka maalintii iyo maanta oo dadku maanta aqoon badan yahay oo maanta ilbaxnimadu badan tahay haddana caqabadu maanta badan tahay waayo wixii nagala kulmay baa meesha ku jira midda kale oo aan wax u suurtageli karin oo aan jeclaa waxay tahay horta in la dhamaystiro
فاسيليتي لو باهنا ديمورايزيشن كو باهنا ان لا دمهستيرو مخاي اهيد ان لهلو محكمه دي دستوريغا اهيد او واخ كلا هغيسي مخاي تاهي عقبده لباد او كلا او لو باهن يها يدان ميشي اني تيمادو ان ددك رير بنتلان لو وعي غليه ددك رير بنتلان وي جعلين ديمورايزيشنك لكن كوما وعي غشنا سببت انت اوير واحد تاهي ما انت مدحوين عبد الولي با احمد حوينه قوبي شلي ان عقبده كلا كلني ما انت وين سو دوينيا احزابتي ادي دي بلوفرو وانا لك سو دوينيا لكن مدحوينه عبد الرحمن نكو شلي جوغي قوبي ان لك سو دوينيا ما انت وانا لك عقبدينيا سبت تاس ان اولاي وقت مرول بمدحوينها جوغا ايو بان لك لا اقونن وما مدحوينها ما سوانين غيرود بنتي لان مركا ugu horeysa horta taas aba caqabadku madaxweynihii jooga waxay ugu abtiriyaan qoyski uu ka soo jeedo looma arkay inuu madaxweynihii Puntland yahay marka shalay bal busle iyo gaalkaciye iyo qadhaan nala ka fowday maantana waxna laga fowdaynaa dangoriye iyo eel iyo intii shalay nala ka soo dhaweey taas waxa loo baahan yahay in wacyi gelin badan la sameeyo marka anigu hadaan fiiriyo hadii laba sano u hartayna waa wacyi gelin waan isleeyahay taymkaasi wuxuu ku dhamaanaya fahansiin dadka reer Puntland ama reer Soomaaliya qabiyalad wax la dhahoba ina baabisay marka dadkii laga wacay galay oo dib inoo ragaadisay in horta dadka la tuso waxaan cidii markaa talada haysa inaan reer loogu abtirin loo arko inuu yahay madaxweynihii dawladda Puntland marka anigu fikr ahaan iyo ku dhex jir ahaan iyo ka warqab ahaan waxaan isleeyahay sanad iyo laba sanaba wali waa wacyi gelinay ku dhaqan demoraysiyashii Puntland inuu sankeed gali karin maanta baan aaminsanahay sidee xal lagu heli karaa nidaam dimuqraadiyadeed oo dahfuran laguna wada qanacsan yahay inuu Puntland ka hirgalo mustaqbalka ayaan hor dhignay dadka barnaamijka ka qayb galaya su'aal fiican weeye nidaamkaas uu ku hirgali karaa Puntland markii ilaahay u kasoo madaxda caada Puntland ilaahay markii u kasoo dad wadaniyad leh oo jecel raad inay wataan legacy wax la yiraahdo oo iyaga lagu amaano inay noqdaan kuwi gaarsiiyay laakiin inta ay jirto qofka saaba sanadka dambe inuu ma taqaanaa ama sanad ma ku dhiman yahay ama laba sano ka dhiman yahay ma suurtoobi karayso marka ilaahay baynu wadiisan doonaa hoggaanka inuu qaban doono Puntland inuu noqdo hoggaan ku talagalkiisa leh waxaan xasuustaa xilligii doorashadii 2014kii commitment-kiga qof kasta oo musharaxay uu cadeynayay oo shacabka u dhigay wuxuu ahaa laba ugu weynaa waxa ugu weynaa hadii la doorto aniga sanadka koowaad waxaan bilaabayaa inaan sameeyo nidaamkaas demoraadiyeynta barnaamijka meeshu joogay inaan ka sii baqado commitment-kiga labaad wuxuu ahaa xuduudada Puntland waxa ku tala galaya inay sida yihiin 98 aan ku soo celiyo labadii maanta midna ma dhicin oo jeedan furaha xilligiisa wuxuu bilaabay sanadkii ugu dambeeyay markaas uu sanad ku korosaday si uu u gaarsiiyo xilligaan waa garan kareysaa iyadoo wax culays ah ay jireen oo hortaagay waxa la bilaabay 3 sano markii dhamaatay sanad baa la bilaabay qofka soo aqri leh oo saaxiib aqri leh oo muuqataa marka inay jiri rabitaan inay ahayd ku talagal waxaanse aad uga xumahay waxaan shacabka Puntland u sheegay haddaynu ku sii jirno nidaamkan halis weyn oo shacabyada oo burbura inuu ku soo socdo sababtu waxa weeye nidaamkan dadka ma jecel inaan uga sheekeeyo waayo dhaxalay arkeen weeye waxay arkeen weeye xildhibaanada waxaa ka garanaysan tayadooda ka garan kartaan xildhibaanada Puntland baa ka garan kartaan tayadooda xildhibaanada baa ka garan kartaan markaas iyana waxay sii doortaan xildhibaanku marka hore wuxuu ku yimaadaa corrupted lacag buu ku yimaadaa oo oday soo siiyey isaguna corrupted buu ka sii qaataa nin kale oo madaxa lacag siiyey hadda umad shacab ah laba qof oo corrupted ah team corrupted ah iyo team corrupted nin ka soo baxay maamulayaan waa nasiib darro weeye waxa kaliya inuu gudbi karaa ilaahay inuu ka soo waa marka inuu xilli muwaadin fiican aragti leh muwaadin fiican fikriga adduunka ka jira oo kale u fakaraya muwaadin fiican oo lahaan kara inuu dalkiisa gaarsiiyo nidaam qof kastaaba doorashadiisa karashadiisa wadaniyadiisa
qofku u arko inuu ka gudbin karo dhibaatada jirta, qofku u arko saraax inuu yahay, qofku u arko qof ammaanan inuu yahay, qofku u arko qof aqoon iyo mas-uuliyaddaas buuxin kara inuu yahay uu ku doorto. Laakiin inta ay joogto oday lacag la siinayo laga sii gudbayana xildhibaan la soo iibsaday oo isagoo marka hore corrupted ahaana muwaadi shacabka Puntland ay fiirsanayaan, shacabkuna waana sidbari. Waxyaala qaarkood waxaa faanay ka dhiidiyaan inay yidhahaan na xukumi mayo qof laba qof oo corrupted aho lacag isii waa ku dooranayaa iyo lacag isii oday uu lacag isii isoo saar nooca noocaasi mataanaha waa nasiib darri weeye. Laakiin biseelkeeda waa gaari doonaa insha allah. Haddii dowladdu kuma dhawaaqday iyadoo og waxa meesha ka keenayso marka la way ku dhawaaqday ha lagu dhaqaaqo haddii markaas dhaqaale la'aani ay reebto markaasaynu uwada joognaa aynu eegina. Laakiin si dowladdii madaxweynuhu ku dhawaaqay dhaqaale la'aanna ma uu sheegin dadku waynaanay jeebka madaxweynaha iyo jeebka dowladda ka warramine wayna wixii ku dhaqaaqaan hadhowna haddii wixii isoo taagaan waynaadaan dayd ka dhaqaali waaye. Horeba markii ugu horreysay waxay ahayd hormuudka Soomaaliya iyadaa wax kasa laga dayan jiray. Laakiin waxaa la moodaa haddeer inay xoogay rabshadihii gobollada kale haystay oo kale inay soo galeen. Marka u malayn maayo in time la qaban karo la odhan karo waqtigaasaga laga bixi karaa. Laakiin dadaalka dowladda bay ku xirantay. Dowladda jirta haddii ay dadaal samayso laba sanadood baa tiri lix bilood bay ku gaarsiin kartaa ummaddan wax wanaagsan. Laakiin haddii ay barkimada sii dheeraysato dadkuna waxba ma gaari karaan oo dadku dowladdu bay eeganayaan. Iyagu Brazil bay doorteen, waxay doorteen baarlamaan bay doorteen lix iyo lixdana kuwaas unbaa saa loo eegayaa. Kuwaas haddii la seexdaan way seexan. Haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan shacbigan waa shacbi wanaagsan wey wuu la dhaqdhaqaaqaya. Waa su-aal fiican Maxamed, waasaan sheegay aniga horta waxaan jeclaa xilli maadaama markii hore demoralization ee Puntland isku dayday maasha allah wax fiican buu dowladda federaalku annaga inoo timid oo na weydiisay weygee Puntland ay marteen waa waxaad loogu farxo in demoralization-ka Puntland isku dayday innaga inay su-aalo federaalku ina weydiiyaan oo aynu nahay dowlad goboleedyada ka mid ah. Su-aashiina markii horean ku bilaabay anigu waxaan jeclaa oo dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas jeclaa xilligii ay dhalatay tii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamedna uu fashil yimi oo xataa ilaa heer dhimasho timid in laga hor yimaado macnaha dowladdii oo dowladduna wax ku qaldanayd, axsaabtuna wax ku qaldanayd, shicibkuna wax ku qaldanayeen oo qalad badan uu dhan walba ka jiray. Waxaan jeclaa shanta sano oo dowladdan jirto inay la siiyo chanis demoralization si loogu bislaado oo Puntland ugu bislaato. Laakiin ma qabo sanad iyo laba sano waa isku mid, sanad iyo laba sano 24 bilood iyo 12 bilood wax u malayn maayo anigu wax badan ina isdoorin kara. Marka Puntland haddii la rabo in demoralization-kii ka hirgalo waa nidaam loo baahan yahay, waa nidaam ku imaan karta dowlad tayo leh, qof kasta oo wax tabanayana uu macnaha wax ku qabsan karo. Dhalinyaradeena baaba'aysa oo jiildan oo baxaysa inoo joogayso ciddii qabiil laga tiri badan yahay oo wax sheeganaysa ay ku dhargayso, haweenkii oo golihii siyaasadda mar walba ay ku jiraan amoodid ku qurxin nambar iyo laba nambar ah ay heli karaan roolkoodii iyo cid walba wax tabanaysa. Waxaan aaminsanahay in labada sano oo haddeer ahna la sameeyo saan sheegay ka dhaadhicin dadku macnaha wadaniyadii iyo waxa isaga qaldamay iyo ku dhaqankii qabyaaladda. Anu waxaan qabaa labadan sano facility-ga in la sameeyo, in maxkamadii la sameeyo, in muxuu ahaa axsaabtii nidaamkoodii iyo ku dhaqankoodii iyo shuruudihii looga baahnaa iyaga naftooda wax badan baa ka qaldanahay, in iyaga naftoodii la saxo axsaabtu nidaamka saxda ay ku dhaqmi lahayd iyaga naftooda loo sheego, in dadkii reer Puntland oo mujtamaca badan ah na la wacyigeliyo. Weliba Puntland way ballaaran tahay saan dareemaynayna Puntland inta ay sheegato wax badan baa Puntland haddana ka maqan inta Puntland ku isman. Haddaan runtii la isu sheegin macnaha waxba lama sixi karo, wax badan goobo badan oo Puntland oo maqan baa jira haddana Puntland ku isman. In kuwa jira Soodimaa loo kala saxo, in kuwa maqan
lehelo anu waxay la tahay in ugu yaraan 4 sano oo dambe ama 5 sano oo dambe iyo 2 sano oo hartay waxaan is leeyahay intaas in time fahana uu noqon karo laakiin haddeer sanad iyo 2 sano waxba ma doorin karaan waa tii shalay waa nidaamkii shalay ismaali waxba doorin kara gudahan barnaamijkii dood furan oo toddobaadkan idin ka imaanaya garow isla markaana ku falanqeynay sida uu ku hirgeli karo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland muddada kooban ee ka dhiman xukuumadda madaxweyne Gaas waa naga intaas barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigu ah Maxamed Saciid tan iyo kulanti dambe amaanalla